assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhawaada dhammaan akhyaarta mar kale barnaamijkan maanta aan idiin wado ayaa ah mid ka duwan kii horay aad uga barateen channelkan barnaamijkeenna maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay taageero u muujin nin aan saaxiibanahay oo aan iskuul soo dhiganay oo aan xili dheer aqiinay oo hadda u ordaayo xildhibaannimo in uu ka qabto maamul goboleedka Jubbaland. musharaxa xildhibaan ee maanta aan idiin wado ama aan rabo in aan meeshan taageero uga muujiyo ayaa ah saaxiibkay Cali Cabdullaahi Cabdi oo isagu ah nin wax ku bartay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Denver, Colorado. waxaan Cali isnaqiyinay xili dheer. waxa uu waxbarashadiisa jaamacadeed qaybta hore ka qaatay Columbia College, oo ah meeshaas ka soo gelayno. qaybta dambena waxa uu ka qaatay CU ama Colorado University. Cali ayaa waxa uu bartay culunta political science inta aan ka ogahay qaybta hore, haddana waxa uu qaatay master degree buu qaatay oo uu ka qaatay isla jaamacadda CU ama Colorado University. marka Cali waa nin waxbarashada ku dadaalay oo aqoonyahan buuxa ah, taasna waxa ay ka dhigaysaa in wax badan oo dadka qeyrkiisa ay qaban waayeen uu qabtay oo heer master uu ka gaaray, isaga oo danihiisa kale busy ku ah waxqabad kale iyo karti kale dadka uu dheer yahay ay halkaa ka muuqato. waxa uu soo qabtay waxyaabo fara badan xagga waxbarashadiisa. haddii aan idinkaga waramay, wuxuu haystaa culunta ilaa wuxuu ka gaaray ilaa master degree. waa nin jecel waxbarashada, jecelna inuu ku garab istaago dadka ardayda yaryar, dhiirigelin badan u noqday, dad badan soo gacan qabtay. haddii aan idiin sheego waxyaabaha uu qabtay oo aniga hadda maanta aan ku garab taaganahay oo aan u leeyahay ninkan ha la doorto, waxa uu sameeyey hay-ad non governmental organization ah ama NGO ah oo ka howlgasha degmada Kismaayo, taas oo waxbarasho u fidisa arday fara badan oo maanta aan haysan lahayn opportunity ama fursad ay wax ku bartaan maadaama dowlad aysan ka jirin meesha. hay-addan uu sameeyey ayaa waxa ay caawisaa arday fara badan. hay-adda waxaa la yidhaahdaa Sodie, waana waxay wax weyn ka qabataa xagga educationka, youth developmentiga, in ay la hormariyo dadka dhalinyarada da'da yarta ah soo koreysa. waxa kale oo uu qayb weyn ka qaatay dhisidda MCH weyn oo ka howlgala isla degmada Kismaayo. so ninkan hadda arkaysaan oo intaas oo shaqo ah soo qabtay, isaga oo aan xildhibaan ahayn, isaga oo aan cidna mushahar ku siinin, isaga oo volunteer ah timekiisa, waqtigiisa, maaragtay iyo xooggiisa iyo maskaxdiisaba ku volunteer gareynaayo, ayaa waxa uu dadka reer Jubbaland uu usoo sameeyey isagoo shacaba wax kasta oo uu u qaban karay, isagoo dalka ka maqan, dalka aan joogin, ayuu wuxuu qabtay waxyaabo qofkii laga rabay oo xildhibaanka u ahaa oo dadkan matalayay. wax ka weyn ayuu u qabtay dadka reer Jubbaland, especially dadka ku nool magaalada Kismaayo. hadda wuxuu u taagan yahay xildhibaannimo in uu ka qabto maamulka Jubbaland. waxa aan rajaynayaa ama aan dareensanahay in ninkan, isaga oo aan waxba jaga ahaynin oo shacab ah oo annaga oo kale ah, isu xilqaamay in uu sameeyo hay-ad ardayda yaryar da'yarta soo koreysa Jubbaland wax u qabata in uu sameeyo oo caruurta uu ka badbaadiyo inay streetka ama ay ku endabgareeyaan ama ay gacan khaldan galaan oo nimankii gafuurka dubnaa iyo wax la mid a ay adeegsadaan ama loo adeegsado in dadka lagu laayo, in ninka gartay inuu iskuul u furo, ninka gartay inuu meel ay cunto ka helaan caruurtaas u sameeyo la yidhaahdo, oo gartay in caafimaadkooda maamooyinka ku nool Jubbaland wax loo qabto oo MCH dhan qayb ka noqday ama Mothers and Child Health qayb weyn ka noqday, ninka isu xilqaamay in uu wax taro oo uu soo kordhiyo wax ku cusub
ee dhagaha umada Soomaaliyeed way arki jireen UNICEF inay u timaado way arki jireen WHO inay u timaado way arki jireen in care ay u timaado laakiin waa nin isaga iski isu xilqaamay oo qabtay waxyaabo aysan ku dhirin karin dad fara badan oo naga mid ah waxaan leeyahay ninkaas isaga ah maanta Jubaland wuxuu uga baahan yahay heel buu uga baahan yahay garab istaag buu uga baahan yahay in jagadaas dadka isaga oo kale ah oo aqoonyahanada ah laakiin aqoonyahan aan iska ahayn keliya aqoontoodii wax ugu qabtay horumarinta bulshada ay ka soo jeedaan in lagu taageero laguna garab istaago in kursigaas xildhibaanimo ninkaas uu hanto si intuu dib ugu soo laabto xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka intuu uga soo qaado in uu keeno dadkan Kismaayo jooga xildhibaanada waxaa jira laga soo diro Garowe kuwa laga sii diray Kismaayo nafteeda weligood wax qabad iska daaye maalinka ay xilka qabtaan oo ay tagaan Muqdisho ayaa ugu dambeysata deegaankii ay ka yimaadeen ninkan waxaan rajaynayaa in uusan noqon doonin ragga noocaas ah oo kale waxaan rajaynayaa in uu noqon doono nin maaragtay sida adduunka uu u shaqeeyo ula jaanqaadi doona dowladda timaada ama tan jirtaba oo federaalka ah nin uu soo doodi doona deegaankii uu ka soo jeeday waxay xaq ugu lahaayeen uga soo qaadi doona haduu la hidmo waxaan u arkaa in isaga iyo dadka la midka ah oo dalkan ama meelahan wax ku bartay oo waxqabad kale dad badan baa meelahan wax ku bartay digriye iska wata laakiin jeebkooda iyo calooshooda keliya u taga Muqdisho aan u tegin shacabkii ay matalayeen iyo kuwa badan oo aan fahamsanaynba sababta loo doortay iyo cidda ay matalaan mooshinada iyo waxay u qabaan in dowladdaba ay tahay in Muqdisho inta lagu xaroodo ummadda Soomaaliyeed in halkaas ay matalaan oo dowladdaba halkaa ay tahay dalku federaal buu noqday nin walba oo xildhibaan ah waxaa laga soo doortaa deegaan deegaanka laga soo doortay waa in uu ku soo laabtaa oo wax ka qabtaa hadhowna waa lagula xisaabtamaya 4 sano la soo dhaafay waxaan aniga aan aaminsanahay in ay ka qasaartay ummadda Jubaland inay ka qasaartay waxaa kaloo aaminsanahay Puntland sidoo kale inay ka qasaartay hal xildhibaan oo hal mashruuc keenay ma jiro hal xildhibaan oo fahamsan hataa in dadkan uu matalaayo ay yihiin dadkii uu ka yimi ama meeshii laga soo doortay ma jiro senatero soo shaqeeyey oo wax mashaariica keenay oo danta ummadda iyagoo jooga baa cunaqabateen waxaa lagu hayay ummaddii joogtay maaragtay Kismaayo hal habeenna kama aysan damqan kamana aysan hadlin marka dadkan aan u baahannahay in aan meesha u dirsanno waa dadkan Cali Cabdi oo kale ah oo fahansan waxa uu meesha u joogo xilka loo doortay cidda soo dirsatay iyo dadka uu matalo ninkan waxaan aaminsanahay in uu wax badan ka bedeli doono habdhaqanka siyaasadeed maamul goboleedka Jubaland ama aan idhaahday habdhaqanka siyaasadeed maamulada ka jira ama dowladda federaalka ama xildhibaanada in wax badan ka bedeli doono ma aha dad fara badan oo waxaa jira wax bartay oo raba in ay habdhaqanka sida hadda loo dhaqmo oo qof dadkan qabiilka inta lagu geeyo meesha aaminsan inay halkaas qabiil ku matalaan laakiin aan ogeyn in dadka ay matalayaan ay yihiin dadka halkan jooga dadkan habdhaqankan in wax la badan ay ka bedeli doonaan ayaan aaminsanahay dad badan oo musharixiin ah jira laakiin specifically qofka inta uusan xilka ku soo doonan waxaa jirto criteria la maro waxaa jirto in qofkan bulshada uu wax ka raadsanayo waxaa dad badan u turjubanayaan oo Soomaaliya jooga inuu isgadaayo oo kale laakiin ma aha dad ay daacad ka taajiro oo waxqabadkan u daacad ka yahay marka dadkan uu xilka u soo raadsanayo horta maxaad u qabatay maxaad si ka aaminsan tahay Muqdisho marka lagu diro Muqdisho iska fariisan doonta waa arrin adag oo maaragtay u baahan in la fiiriyo so waxaan sidaan idiin sheegay ninkan asaga oo aan waxba haysan oo shacab ah intaan oo maaragtay waxtar ah keenay marka uu kuleeyahay ugu dooro aqoon iyo aqoon waa leeyahay dad badan baa aqoon leh waxba aan qaban
markuu kuleeyahay ugu dooro karti yes karti wuu leeyahay isaga oo aan waxba maaragtay jagahaynin ayuu wuxuu gartay uu awooddeedii ilaahay sulansiiyey ama kartideedii uu helay in uu wax ka qabto deegaankii uu ka soo jeeday oo ahaa Jubbaland. Tan saddexaad wuxuu ku leeyahay cadaalad igu dooro yes ninkan annagaa naqaana waa nin dadka uu la degan yahay qof walba uu maanta taageero u muujinayo qof wax ka sheeganayo iyo qof u maaragtay cadaalad darro uu ku sameeyey iyo qof wax ka bahalkiyey midna ma jiro. So anigoo aan islahayn maanta ninkan xildhibaanimada usoo istaagay maanta kaale iska ammaan dadka ha lagaa sheego. Waxaan aaminsanahay in Cali Cabdullaahi Cabdi uu ma aragtay yahay dadkii wax ka bedeli lahaa waxyaabaha hadda ka jira habdhaqanka siyaasadeed ee dalka geyiga Soomaaliyeed. Dadkii wax ka bedeli lahaa inuu yahay nin usoo garab raaricin doona communityga uu ka tagay sidii horeyba looga bartay, in uu yahay qof waxqabad leh oo karti iyo hufnaan iyo aqoonteedii intaba isku darsaday. Marka bulshada reer Jubbaland waxaan dhihi lahaa ninkaas taageero buuxda ha la siiyo, ha loo diro Muqdisho si uu xuquuqdeennii noogu soo dhiciyo, si uu xuquuqdeennii noogu soo dhiciyo, annagana uu wax noo taro, asagana uu wax naftiisa u taro. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye xilka loo doortay qofkan in uu yaqaano iyo in kale. Intaas ayaan maanta rabaa inaan uga baxo videogan, isaga naftiisa insha allahu tacaala waan idiin soo xiri doonaa anigo oo ka wareysan doona waxyaabaha uu soo qabtay, sababta aan ugu dirsanayno inuu noo noqdo xildhibaan. Waan weydiini doonaa su'aalahaas iyo su'aalo kale fara badan, waan idiin soo xiri doonaa haduulaha idmo insha allah.